waxa isbedelaa dawladda ma hay waa xukuumadda dawladda Soomaaliyeed wali waa sideedii aan waxa laga wada hadlayna waxay ahaayeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxeeya dawladda Imaaraadka Carabta iyo dawladdeenan federaalka ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay dalka Imaaraadka Carabta oo qorshihiisu ahaa muddo 2 maalmood ah ayaa qaatay muddo 6 maalmood ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaashadaha ka soo muuqday muddo 3 maalin ah kadib isaga oo la kulmaya dhigiisa wadanka isu taga Imaaraadka Carabta waxaa jiray warar isla dhaxmareeyay iyo tuhunno ka imaanayay dadka qaarkiis ee la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya uu safar qarsoodi ah uu ku tagay Tel Aviv halkaasina uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'il tuhunno kale ayaa jiray xilligaasi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wafdiga madaxweynaha xubno kamid ah laga helay cudurka COVID-19 madaxtooyada Soomaaliya ayaa cadeysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga helay cudurka COVID-19 maalintii ugu dambeysay ee safarkiisa uu dib ugu soo laabanayay Muqdisho inkastoo ay ka gaabsatay shaacinta xubnaha kale ee wafdiga kamidka ahaa ee laga helay cudurka sida warbaahinta uu sheegay afayeenka madaxtooyada qaranka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyay xaalada caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay calaamadihii COVID-kana ma laha madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay wuxuuna si caadi ah u wadan doonaa hawlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegida qaranka isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19 mar saxaafadda ay wax ka weydiisay afayeenka arrimaha la xiriira tuhunka safarka qarsoodiga ah ee Israa'il ayuu gaashaanka u daruuray arrinkaasi Israa'il ma Imaaraadka ku dhex taalaa may Israa'il haddii ay noqotaba in Soomaalidu maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed balahayn Israa'il haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinayo ma aha laakiin lama tagin hadda waxa la tagay waa Imaaraadka Carabta Imaaraadkuna wuxuu ku yaalaa halka Imaaraadku ku yaalo Israa'ilna Imaaraadka kuma dhex taalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira iskaashiga labada dal sida fududeynta dalku galka Imaaraadka maadaama ganacsatada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Imaaraadka oo madaxweynuhu la kulmay ay cabasho ka keeneen shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya waad ogtihiin markii ugu horeysay waxaa bilowday Turkish Airlines markii diyaaradaha kale caalamiga ay ku soo darsameen dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka ganacsiga dhaqaalaha wax badan bay ka tartay marka hadda ay kuwa Imaaraadku ku soo biiraana waxaan rajaynaynaa inay wax badan ku soo kordhin doonto waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo Imaaraati ay halkan iman doonaan iyo guddiyo isku dhafa oo la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay horta Maxamed maahan magacaagu Maxamed waxa isbedelaa dawladda ma hay waa xukuumadda dawladda Soomaaliyeed wali waa sideedii waxa laga wada hadlayna waxay ahaayeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxeeya dawladda Imaaraadka Carabta iyo dawladdeenan federaalka ah xiriirkaasina wuxuu ku salka ku hayaa mid ammaan mid ganacsi mid horumarineed iyo mid walaaltinimo maadaama laba shacab oo walaal ah jaamacadda Carabta ku wada jira Islaam wadaah aanu nahay arrintaas aad xoogga loo saaray oo looga hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo safar qaatay maalmo ku tagay Imaaraadka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isaga iyo wafdigiisa Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أوفرين قرالبا وقشو بـ EFC بلاس كاقا حدك تطب اللباطان يأفر حدك نمبركا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كوهادلكا حدك بقول لباطان يليح أفرقيس كدبنا راعة الماماها.